بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بمهد سكالة تبارك وتعالى إنه كل مي بيت كان كم ذا بيوت ديسا إنه صورة قليي أو إنه سيي چانس كان إنه سنة ما أنه وچيدة ده إنه وإنه وحس حسوس إنه سيد الله تبارك وتعالى قرآن كاين وش هاي وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. واني بقى نبي قال لي صلى الله عليه وسلم وضتك وحسوسي وحوشك وانا دائي وحشيك وحو انفعا ضتك مؤمنين تا مركا ان ضتك وحلوشي وحلا حسوسي واسال وين ولا قام مارمانا روحه أما أقونها لهذا أما يوصل لهاني مروح الله شيغا وحو قرني أوها المامي بألا حسوسية مرنا وحو سنقرني نمبا الله شيغا أو كعصو لما أنت إنه فايدو. كلمة إن شاء الله تعالى سيدة ولالكو الشيغي أن شاء الله إن شاء الله فردقنا نوفا إذي سنو وإسكاشيغا إيو أحوال القبسيغا إيو ورال نمضو فإذو إنك إلا ذا هاي إيو داتكو مركي كالتاقانو إسناعان لباتو إنك إلا ذا قارهان مركا آد كنو شهين ودن قرباء وكاكا ديسان لقان إيو دين إيو عقيدة بإذن كاكا ديسان dadku say ugu noolaan karaan say isu ilaalin karaan say dhaqankooda iyo diintooda u haysan karaan waa arrin weyn waay. Waana mushkiladda ugu weyn, su'aasha ugu weyn runtii idin taala weey say baad u ilaashan kartaan raasamaalkii aad meesha la timaadeen wax qaali aad la timaadeen idinkoo wata وحوغاها الدنيا هي هنغورينا ماشي وأسر راست. لكن واحد حنبار سنايدين أو ودتين واحد قالي وآه والدين إيمانية إسلامية بعد ودتين. مركز السيد يقول وقف إيديسن ونقول كان التميد وقف إيديسن كرتا أديغون خسارين راس مال كاغي أديغون خسارين وحي أد ودتين قالي كاه سيكو سورو بكرتا.
waa su-aasha weyn ayna hor taalla loona baahan yahay runtii inaan aada uga fikir. Aadamaha bini aadamka allah tabaaraka watacaala markuu abuuray wuxuu ku abuuray wax la yidhaahdo inuu u baahan yahay isaga cid aan ahayn, inuu u baahan yahay kheyrkii, inuu u baahan yahay ciduu la noolaado, inuusan keligii noolaan karin. ilaahay waa dabeecaduu ku abuuray waay. saas daraaddeed markii la abuuray aabbaheen aadam calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam waxaa loo abuuray ama laga abuuray xaawo, isaga laftiisaa laga abuuray sida qur-aanku tilmaamayo, iyadii baa marka wehel u noqotay, iyadii baa wehel u noqotay oo aadam iyo xaawo ayaa marka nolosha aadamuhu ka bilowday. allah qur-aanka wuxuu ku sheegay liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo, si ay isu weheshadaan, say u wada noolaadaan, si ay nolol u wada samaystaan. allah tabaaraka watacaala aadam iyo xaawa markuu isu sameeyey halkaasaa unugii ugu horreeyey ee aadamuhu ka bilowday, ayaga is-araggoodii iyo kulankoodiina waxaa ka dhashay aadamaha tarankiisi. caruur bay dhaleen, caruurtii baa sii dhashay ilaa hadda aada malaayiintaas bini aadamkii ay ka tarmeen oo ka farcameen labadaa ruux oo aadam iyo xaawa. dabeeca marka ilaahay wuxuu inagu abuuray ah inaan isu baahannahay, waxaa la yidhaahdaa alinsaanu kaa'inun ijtimaaci, bini aadamku waa makhluuq inuu dad la noolaado aan ka maarmin, keligii ma noolaan karo. haddii maanta waxaad u baahan tahay oo dhan lagu siiyo oo guri lagugu diyaariyo, laakiin bini aadamka kale lagaa gooyo oo lagaa jaro ma noolaan kartid, ma noolaan kartid. saas daraaddeed baa saxaabadii saddexda ahaa ee khaladka galay ee lagu ganaaxay in laga aamusnaado contemporary oo lala hadlin, in mujtamacii ka aamusay iyagoo xor ah oo dadkii dhex socda ayaa waxaa lagu go-doomiyey inaan lala hadlin. go-doonkaasaa wuxuu ku noqday cidhiidhi ay joogi kari waayeen, ilaa qur-aanka kariimku ilaahay ka cabiray in ayba dhulkii ku cidhiidhiyamay, naftoodii dhulkii baa ku cidhiidhiyamay, way joogi kari waayeen. leesh sababtu waxa weeyaan, bini aadamkan aad la nooshahay haddii sheekada iyo wadajooga iyo hasaawaha iyo muxuu ahay wada fadhiisigii lagaa goosto ma joogi kartid, maba noolaan kartid, ma camili kartid. bini aadamku marka ilaahay wuxuu ku abuuray inuu isu baahan yahay, inuu wada noolaado, inuu wada joogo, inuu wada socdo. waxaa kaloo ilaahay ku abuuray tabaaraka watacaala baahidiisan adduunka inuusan keligii qabsan karin, ee u baahan yahay dad ay iskaalmaystaan. ma wada qaban kartid, waxaad u baahan tahay adduunka ma wada qaban kartid. sidaas daraaddeed iskaashiga bini aadamka dhex maraya bay noloshiisu ku dhammaystirmaysaa, waa isu baahan yahay. marka maadaama isu baahan yahay ayaa ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu dhigay wax la yidhaahdo bini aadamku markasta uu iskaashado, wax wada qabsado, xoog iyo awood iyo midho fiican iyo wanaag baa ka yimaada. markasta uu kala tagana waxaa ka yimaada fashal iyo burbur iyo dib u dhac buu dhalaa. waa bini aadamka guud waay, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, muslimkuna waa kasii xag jiraa. sidaas daraaddeed waxaan leenahay mabda'a midnimada iyo iskaashiga iyo wada qabsigu waa mabda' uu keenayo caqliga aadamuhu, dabeecada bini aadamka iyo baahidiisu keenayso. intaan sharci ilaahay soo dejinin oo sharciba u akhriyinba, isaga laftiisiiba caqligiisa wuxuu ku garanayaa inuu kan kale u baahan yahay, wabitaali inuu isgarabsado, iskaashado ka muslimka iyo ka gaalkaaba wuu raadinaya. halkaasi ayaa marka qur-aanka kariimka rabbi tabaaraka watacaala ina amray inaynu ku dadaalo wax wada qabsiga iyo iskaashiga iyo midnimada, kala tagana inaynu iska ilaalino. aayadihii hadda laynoogu furfurahayey ee wiilku inoo akhrinayay, allah barakeeyey,
أي الله تبارك وتعالى وحليه هي واعتصموا بحبل الله جميعا حرق إله قفصدا إذنكو إذل جميعا إذنكو إذل أونس خلاف إذنكو كالتين إذنكو وضع الصعود حرق إله قفصدا محل جدا بيسيي هذا نوح على قدم يسي ولا تفرق وهكلا تجينا هس خلافنا وسيح وتموا مركو روح على الحلقة قبصة ذا يدين كو وذا تشرع انت ساكو في اللي لكن هذا نوح على سيح وتموا على ولا تفرق وهنكلا تجينا وذا صعدة وحوذا قبصة ذا يسح وتشيا يسكرب استاجع مد نقطة ها خلاف كي كلا تجا اسكيل عليه مركز ربي تبارك وتعالى وحو آيدها كموشي إن وضا صعشادة إيا وضا نولان شاها يحو وضا قبسيقو ونعمة وين إس خلاف كي يكالا تقونا اوي هاي يعني وحو النوع عذاب يعقوبة اللوه وحو ربي يلي واذكروا نعمة الله عليكم وحاد حصوصتان إله النعمة ديس وكركي نيدين كن نعمي إذ كنتم أعداء مركا العدو أهيد إسوء أهيد ضد السنعب عدو هذا هيدا وحيكور رميسا نبي جينا صلوات ربي وسلام عليه مركو مكة كسو هجرو دي مقالة مدينة ويميت مقالة مدينة وحاكونا ولا الله بقويس وأصل كودو وضعنا شيء هل ميل بكسو وچين ري يمانيت بي أصل كودو هاي حلق يمن أي دوفان ندو كرد عين بي انتي كقحين با وحي دقين مقالة مدينة magaalada madiina ay markaa laba qoys oo walaalay ahaayeen way tarmeen kadibna way islayn jireen reer reer iyo qabiil qabiil bay isu leen jireen taariikh dheer oo dagaal ka soo dhaxeeyay dagaalkaasi dagaal xal loo waayay buu ahaa way shiraan waraan heshiino aan waxan dhameyno aynu wax wada qabsano haddana uu bilowdaa way isbaabiyaan odayaashii ugaasiyadii salaadiintii akhyaartii iska laayeen dagaalka halka loo waayo intaas oo sano socday labada reer oo wada dhashay muddada ay isku hayeen nabi maxamed markuu yimi sallallahu alayhi wasallam magaalada madiinay oo diinta islaamka qaateen oo quraanka iyo sunnada ku dhaqmeen ayaa dagaalkii yani mushkiladiisii xallisantay boqol sano ka badan qabaayishii dagaalamaysay walaalay noqdeen yaa walaaleeyay allah tabaaraka wa ta'ala يا حقدي يا حسدكي اسنعيبك كساري الله الله مركا تاسو لي حصوصت واذكروا نعمة الله إلهي نعمة دي سي حصوصت إذ كنتم أعداء مركا عدو إسوء هيدين طد اسنعب وإصلاية مركا هيدين فألف بين قلوبكم مركا سو إلهي قلوبتي نيسو كياني إلا الماشي مشكلة دو وحويش صرتو ماشي كقرون تسيدو وقلبك ضدكو انت سندا قال منو اسنعب هرت قلبك كالبوضي marku qalbigoodu isnaco oo cuqd iyo xiqdi kala galo marka kadibay muuqanaysa isnacayb oo gacan ka hadal iyo af ka hadal iyo kala guur iyo dhibaato iimaaneysa laakiin marka hore quluubta kala boodaysa alla wuxuu ri sawaraka wa taala marka ilaahay ba quluubtiini isu keenay fa alafa bayna quluubikum ilaahay quluubtiini isu keen fa asbaxtum bi ni'mati ikhwanan ni'mada ilaahay idin siiyay sababteedad walaalo ku noqoteen waxay noqdeen markii dambe iyaga iska dhaafe xataa dadka kale ee diinta islaamka iyo iimaanku kala dhaxeeyo in ay wax walba u huraan dad walaalo ah wax ka dhaxeeyaan masaalix ka dhaxayso ee naftooda ka hura walaalahoodu hura inay noqdaan macsaladaas marka ilaahay tabaaraka wa taala xusuusinaya wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daa marka ilaahay inuu quluubteena isu keeno oo ilaahay ina mideeyo oo walaalnimo ina waafajiyo oo waxda qabsi ina waafajiyo waa nicmo إن قلوبتو كلا جيسيتو أو لا يسنعو قبيالة لا يسكنعو ديقاميسي لا يسكنعو دانا إيا مصالح لا يسكنعو لا يسكن لاينا إيادونا وان نعمة ميه وان نقمة وان نوع عقوبة إلهي وان ساس دلات دبا آيات كانوا قرآن كم إذا الله وحيو لتبارك وتعالى مركو إنو شيقي محوة هاي عقوبة الرب تبارك وتعالى سدح مدبا لدين عقوبين مركي لغا هالله الله تبارك وتعالى إنه هوس إذن كجا كيرنا رول كهوس تيس عذاب إذن كجا صوص يا رواه لي كره صمد إنه إذن كجا كيرنا رواه لي كره أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض
نوع الصدحات عذاب إلهي ومضاه عذاب واحد كم إذا إنه نحض هذا بس هي بلايات نجوا وإسخلافان كدي من إسلايان ونوع عذاب كم إذا وحال قلم الدقي أما الأول لما نيجي إن هاس إنت اللي نجلي ما ده إنك بدنا بدول كلي نلقوه وعذاب إن صمد إنت اللي نجلي ما ده مصائب يكر إنك جهب ستو وعذاب وحال عذاب كلام إذا إن لحد أن إنت الله يسكو كان ديرو إنه وأينو إسلاينون إسبابي إنه إيضا هو أنه عذاب ككمد إن لم يدوبه ولا ولا لوبه وحلا وضق بصدنا ونعمة إله النعم كيسا كمد أريد أن أسمرك واحد الماميسة دين تينو سيدا أي مدنان تأسيسي إن إيداتكو نقدان داد ولا لا داد وح وضق بصدا نبي جينا صلوات ربي وسلام عليه مركو كسو هجرو دي مقالة دا مكة أو مقالة دا مدينة يميد شقوين كي وجوه الرجاء وقبت وحي أهيد رسولك صلى الله عليه وسلم سو السعودي مساجد كي سيبوا للصي مساجد كي والله نجح نجاي مساجد كي والله بالله بواحرون تي دولة دل لقى معمول لها ومدنا الرمز يوم يشى سوق إيمان الله هيدوا مركا وحكوا شيء النبي صلى الله عليه وسلم أرنت الله ما جاب حذي المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار سحابة دي سي أرددي سو حكا كوبناين رج مقالة مدينة سيد جنا أنصار ليه iya rag kor ka yimid oo soo qaxay ama soo hijrooday oo ama makkah ka soo hijrooday ama meel kale ku noolaan kari waayeen diintooda la soo cararay mujtamaac labada ka kooban buu nabigu damcay inuu isdhex galiyo marka oo ay walaal noqdaan oo nolosha wadaagaan oo midoobaan oo si rasmi ah isu dhexgala markaas uu nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu qaatay siyaasada la yiraahdo al muakha walaalayn ragii kor ka yimid nin magaalada degan oo reer madiina ah ayaa waxaa lagu xirayaa ragii kor ka yimid ninka mid markaas la leeyahay walaalka walaalati hatta waa islaxlaysan marka rusaasay markaas ay qaadanayaan ninkana mas'uulka ah waa walaalkay beertaydu ila leeyahay xoolahaygu ila leeyahay ilaahay waxay gaareen qaar ka mid ah hatta ay yiraahdaan muxuu ahaay dumarkayga xaasaskaygan hatta muxuu ahaay qaar kuu furaya sidii sacad ibn rabiic oo kaleeto يمحوا هاي النبي صلى الله عليه وسلم مركو ولا لي عبد الرحمن بن من عوف أي النبي صلى الله عليه وسلم يسكح رأي اللي بدينا ولا لات سعد بن الربيع مركن نين بير لبو هاي وحول لبو هاي ريم مدينة عبد الرحمن نوح وهنين دول كيسي كسو عرر الدين تي سلا سو عرر يعني قحوتي بوه سوق حي دين تي سلا سوق حي مركان سعد وحيري نيو بير تاسان ليه أنت دا سان ليه أنت دا أن ليه هاي لوانو قيبنا يا qaybna aadan ku siinaya qaybna aanan la haray afar dumarana waan qaba afartayda dumarka intaad fiiriso midii ku ajabisood ka hesho ayaan ku furaya kadibna ha cidda tirsato markay ciddada dhameysatana guurso xoolihiina waa qaybsanayna yaa hadan ku waligiin dad xoolo isa siiya waa maqlay laakiin dad dumar isu furay miyaad maqashay yaa nin xaaskiisa ku siimaa arta adiga maxaa keenay dad wada dhashay maaha dad isku deegaanana maaha laakiin waxa keenay yani wax weeye qalbigooda la isku xiray nabiga walaalayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mujtamacii halkaa ka samaysmay ee wax walba isu huray ee ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala ansaar reer madiina wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa xataa hadday gaajo daran hayso iyagu dhiban yihiin naftooda intay ka qaadaan bay walaalahood siinayaan naftoodii ka doorayaan walaalahood bay u doorayaan walaalahoodii kor ka yimid ee u yimid ee ku soo qaxay u soo hijrooday yay naftooda ka qaadan iyagay u doorayaan buu alla ku amaanay tabaaraka watacaala mujtamacii sidaa nabigu u dhisay sallallahu calayhi wasalam ee saa isugu xidhmay waa mujtamaca marka dambe adduunka khayrka gaadhsiiyey waa mujtamaca dowladihii waaweynaa ee adduunka markaa ugu waaweynaa tawxiidkii khayrka gaadhsiiyey oo islaamnimada gaadhsiiyey oo dowladdii ruum iyo imbaraatoriyadii ruum liqay oo imbaraatooriyadii furus liqay oo mashriq iyo maqriba diinta gaadhsiiyey mujtamacaas ahaa unugu wuxuu ahaa aada u adag oo nabigu dhisay sallallahu calayhi wasalam oo wuxuu ahaa aada laysugu xidhay buu ahaa arrinka marka wuxuu tilmaamayaa midnimada iyo mudnaanta ay leedahay wax wada qabsiga iyo wanaagga uu leeyahay yacni wax weeyaan dadku haba yaraadeen hadday isku duuban yihiin iyaguna waa is-ilaalin karaan masaalixdooda iyo danahoodana waa gaadhi karaan dadkana waa anfici karaan laakiin si kasta hadday u badan yihiin marba hadday kala socdaan iyaguna waa dayacan yihiin cid kale wax u staraan iskaba dhaaf iyaga laftoodaa dayacan
الله قرآن كريم كون أوش يعني ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تنازعوا هيس قبصنا همرمنا هيس خلافنا وهذا خلافتان فتفشلوا وتفشل ميسان وتذهب ريحكم أودين واتجيسا أودين وارمانيسا سكس دادو حول بدنتين وقويها أوتيهين وقالوا هاي ستان وأود نوع والبعض هاي ستان لكن القيب سنتين أودين وارمات وتذهب ريحكم أودين واتجيسا ها وح الله واحد قيمة لا ده متشرو واحد قيمة كل هذا هاي مركاد يعني واحد أسكدو بنتين مركاد وضع الصعوتان مركاد اللي يسفهن سين مركاد وحوالا وضع قبصان ايو مركاد اللي تعاون ايو مركاد هاسا دادكو كرامة لي هاي أودنا لي لكن مربع هدين لك الله تقو إلهي باشيقي فتفشلوا وتذهب ريحكم سيد الدين تنو أقي ما يسي وحوالا قبصك يمدن مضى هير وحالا قاري نبي قول صلى الله عليه وسلم إذا جاءكم أو من أتاكم وأمركم جميع على رجل واحد حدو إذن إذن يماد إذن كوم إذا يصنعوا وذا يتشيروا هل هو قان لي هل دولة لي هل نظام لي وذا الصعودة وحسقوها كين هكاك سيهين نمبا إذن يماد مركاسو بلاي إذن كده حبوري وحور ربائنو إذن كلاك حيو وحور ربائنو خلاف خلاف نحدي نردقو نبي محمد صلى الله عليه وسلم كاس إذن كو وضع الصعودة خلاف كدحدي إنه وضع نبي محمد صلى الله عليه وسلم فضربوا عنقه كائنا من كان كائسة قورتا كشرع نينكو دوني هنو إلههم شيخ نقض ها شيخي عالم كها إي ولي إلهي أها هدو أمدن إنو كلا تشبيه وكلا قيبيه كشقين يدو وضع شرطة هذا روا شيخ هود دينين بلاي وضع انت سوق وطان قورتا وعسايا استافيه كايسك صوت معي تهي صوت وحويان أرنتن ومضى إني وذا شرت أبا وحي تهي وهدف مقدسة يعني وأشهد الله دون يو إن لا وضع إلى عليه عدي اللي باتو جيل سنة إن لا قبتو بهي إن لا قبتو بهي إلى هركاسو قاري نفتي بني آدم ك ودين الإسلام كقيمة وين كله حضر مسلم تهينا إسكبه ده نفتي بني آدم كقيمة وين لهي بلود ليا مركي من نمضى مسلمين تربيته وجيزانيس كرامة دي بعد ما نس قيمة ما لبركة لأن ديب كي جيزانيس أكبر سيدا استراد أي دين تنو مال هذا كي استهكتي ومدى وذا تشير كذا يا وذا صعد كذا يا مد نمضى هذا نصوص فربنا بعكسوا أرتو القرآن الكريم كي السنة النبي صلى الله عليه وسلم لكن كي رسول كي صلى الله عليه وسلم دولة دي ورسي أنت يسوي شرتي أنت أسي أرين مركا أباهن ما هنا أدو سسود التاجنو لكن من ماذا يوح وضع قبسك حدنا والوسي كالباهي بدين مركز مجتمع مسلم يضل مسلمة شوكت هي مركز ضل قربتي مادو باهي دوا كالبادنت مركز ضل مسلمة شوكت وقد مجتمع عاقي لح شوكت وقدت كل الدين يدح شوكت بربر كي ماده سامين تو يالن كرا فعلا سامين علوس بو يالن كرا إيا مركا دول قرباء تشوكتو قيب سنتو دس خلاف سنتا هاي سامين تا كوو إيمان كرتو ويكال علوس تا دول قرباء مركا تمادو ميلهان آت تشوكتان وكالا كم دا هادي آت كقابي سووح اللي ده دوح وضا قبسيقا نتيجة دا كرر ناي سوين آت دماتا واي وحبا كاسو هاري ما يام وحبا كو باقن ما يام ليش لأن وحوي موجد كحوك بدن iyo dabeylo ka xog badan iyo dhuruf ka xog badan baa ku haysta sidaad ku badbaadi karto waa inaad isgarabsato marka waa inaad walaalka garabsato waa inaad wax wada qabsato oo iskaashataan waa inaad khatarta u wada bareedhaan waa inaad isilaalisaan haddii isilaali weeydaan mowjadahana marka ku qaadaya dabeylahana kula tagaya oo muxuu ahay waxba aan ka soo reebay sidaasana taqriiban mujtamaacadku marka intay qaxaan dhulkooda ka tagaan ودما قربتها وحيكون بدبادان إن النقدان دد جالية أما كوميونيتي إسكو حرن أو أدك وحوض قبصة أو ميديسن أو هجان له أو إسكاشة أو إسكور هي دائر تودي دمر كودي عرور تودي أو ضياع شودي أقوم يهن كودي إسكو دوبين يهين
oo khatarta ku timaadana ka wada hortegi kara masaalixdooda iyo danahoodana wada ilaashan kara. Haddaan qaab noocaasa la helin, mujtamacaasi badweynta ku soo dhacay midba maalin buu tegaya, wax ka war haya ma jiro. Yani tajribaduna taasay ku tusaysa, tajribaduna taasay ku tusaysa. Waxaad arkaysaa maalan mujtamacaadkan wadamada reer galbeedka soo galay ee muslimka ah, waxa dhaqan oo masaajidda leh oo maraakiista leh oo wax bartay oo wax ka soo hadheen waa mujtamacaadkii markay meesha yimaadeen waxoogaa samaystay isku duubnida samaystay. Wa kuwii aan sidaa yeelin waxba kama soo hadhin, waxba raadana lagama hayo. Halkan keliya ma aha, hadda goor waxaa dhacday meesha la yidhaahdo South Africa. South Africa waxaa jirta waxaa Ingiriisku geeyey oo ciidankii waddanka ku qabsanaya ka mid ahaa Soomaali iyo Hindi. Meeshii markii la tegay oo Ingiriisku waddankii qabsaday, dabcan isagii iyo muxuu ahaay Dutchka iyo yani Holland iyo waxba isku qabsaday, Yurub baa isku laysay. Markuu dhulka qayb ka mid a qabsado isagu ka talinaya ciidamadiisii waddanka uu ku qabsaday, waddankii baa la dejiyey. Beeraha la siiyey, guryaha la siiyey, deegaama la siiyey, way degeen. Soomaalida waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa dad ilaa boqol ah, ilaa boqol nin, wax saas oo kale lagu sheegaa. Hindiduna sidoo kale ahaayeen. Markii ciidankii meeshii la dejiyey oo dhulkii la dejiyey, soomaalidii dhulka la geeyey waxay sameeyeen dadeedi waxay iska ahayeen siimaano odayaal bay iska ahaayeen. Waxay guursadeen dadkii deegaankay ka guursadeen, dadkaa iska madowgaa, dadka kalarkaa, dadkaasay ka guursadeen. Kadibna caruurtii ay dhaleen dadkii ay ka guursadeen bay ka mid noqdeen, kuwaasay ku milmeen. Odayaashiina muddo markay joogeen waa dhinteen, wax ka soo hadhay ma jiro. Qixii hadda soomaalidu markay qaxday 90-gii wixii ka dambeeyey bay soomaalidu tagtay South Africa. Waxaa loo tegay laba oday, saddex oday, odayaashii ka sii laaban baa meesha loogu tegay. Waa keligood waay, wax weheliya ma leh. Caruurtoodii iyagiyo kuwii kaleba South Africankaa kale ku milan yihiin, lagama yaqaan. Waa kalar, waa madow, dadkaasay ka mid yihiin. Way qaran guureen labadii odayna iyo saddexdii meesha loogu tagayna waa iyo dhowba iyaguna dhinteen. Soomaali markay halkaa ku dambeeyeen dadkoodii meesha tegay, hindidii ka war, hindidii meesha la geeyey waxay sameeyeen kow, horta dadkii deegaanka mayna guursanine, dumar bay dalkoodii ka keensadeen. Nin walba markuu u baahdo inuu guursado, hindi uu aadahayaa, gabadh qaraabuu soo guursanayaa, meeshuu keensanaya. Tayib, midda labaad waxay noqdeen dad isku duubanoo markiiba waxay samaysteen maraakiis, masaajid, meelay isugu yimaadaan, meelo ay ku kulmaan. Waxay samaysteen yacni wax weeye organization-no ay isku ilaaliyaan, deegaamo khaasay degeen, dhaqdhaqaaq iyo ganacsi bay bilaabeen, waddanka waxbarashadiisii bay galeen. Hindigu muslimka ee hadda South Africa ka degan wuxuu ka mid yahay mujtamacaadka degan dalka South Africa kuwa ugu xoog badan bay ka mid yihiin. Hadday dhaqaale tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday aqoonyahnimo tahay, looyariinta, dhakhaatiirta, muxuu ahay masaajidda dalka ku taalla sida gacanta ugu hayaan, balu fiirso. Waa mithaal xayi awa. Boqolkii Soomaalida la geeyeyna way qaran guureen oo waxba kama hadhin. Boqolkii Hindida la geeyeyna Hindi ay maanta haystaan oo ummad jirta ka yihiin siyaasiyan, dhaqaal ahaan iyo aqoon intaba. Maxaa kala duway? Baladu isweydii. Maxaa Soomaaligiina baabi'iyey, Hindigiina wax jira ka dhigay? Yaa, Soomaaligii wax weeye markuu meesha tegay, oday walba islaan madowna waa iska guursaday. Soomaaligu mushkiladayna haysatay ka mid tahay ma qaloonno. Qalamali, qalamo taqaana? Ma qaloonno. Hadda waxaad arki Kenya oo kale markaad tagto, madowga qaqaawane Turkaanada, Turkaanada qaawane xataa muxuu ahay aan dharka qabin, odayaal Soomaali oo qabaad arki oo ka ilmo dhalay.
marka waxa weeye xataa yani waxa weeye hawsheenu ma qaloto meeshay doonaa iska gala marka waxoodii halkaas ku baabahay waxay tilmaamaysaa oo murtidu tahay iyo maqsuudkan ula jeedo haddii mujtamacu mujtamacaad kale ka xoog badan intuu dhex yimaado haddana uusan talo lahayn wuu baaba'aa waxba kama soo hadho wahadii xaqiiqa hadduu mujtamacu haba yaraadee talo leeyah uruursan yahayna si kasta oo culayska haysta u badan yahay waxbaa ka hadhay waxun baa ka badbaaday taa waxay tilmaamaysaa marka qaabkan yani habaqsanaantan iyo kala daadsanaantan inta yurub la yimid haddana la iska kala daadsan yahay waxay noogu hagaagi maayeen waxna ku socon maayeen waana midda keentay mujtamacii soomaaliyeed ee wadamada qurbaha yimid in badan oo ka mid a inay gacanta ka baxeen khaasatan da'yartoodii ama wadamada ku dhashay ama wadamada ku koray intoodii badnaa inaan la haynin sababtu maxay tahay wax qorshaan looma samaynin wax qorshaana looma degin odayaashii iyo intii da'da ay meesha yimidna caqliyadii xagga ay kala yimaadeen bay halkan ku joogaan caqliyadii xagga ay kala yimaadeen baa meesha lagu joogaa waxa ugu badan in meesha ku hayna waxa weeye wadankii waxa ka dhaxaya ka dhacaya un inaan taxliilino oo muxuu ahaa halkan waxbaa ka jira lala kala safto barnaamijta la kala taageero waraad adiga kuuma taalla adiga maxay kuu tar adiga ilmahaagii baa baaba'aya reerkaagii baa baaba'aya naftaadii baa khatar ku jirta diintaadii baa halis ku jirta adiga taada maa ka tashatay yaa maxay kaa galay hargeysa iyo boosaaso iyo xamar iyo muxuu ahay maxaa hawsha kaaga maqan maxay tahay adiga haddaad maanta dhan sacabisood sacab garacdoo tidhaahdo muxuu ahayaad maxaad soo kordhisay soo kaagama fiicnayn inaad meeshan sidii aada wax uga qabsan lahayd una jiri lahayd inaad ka tashato saasa asala sidaas daraaddeed inaan qorshaha usoo noqono waa lagaa maarmaan mujtamacaadku hadday sidan oo kale noqdaan jiritaankoodu waa isku duubni jiritaankoodu waa wax wada qabsi jiritaankoodu waa inay is-ilaaliyaan waa inay iswaardiyeeyaan maalan tusaale ahaan oo kale ee mujtamacan la yidhaahdo israa'iiliyiinta ama yahuudda la yidhaahdo waa mujtamac waqti aad u fog taqriiban 2000 oo sano ka badan 2000 oo sano ka hor ayaa ugu dambeysay dowlad israa'iil ay leedahay ama yahuudi leedahay adduunka ka istaagtay cahdigii nebi sulaymaan calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam boqortooyadii nebi sulaymaan wax yar kadibba way iskhilaafeen way islaayeen kadibna nin gaal ahaayoo ree ciraaq ahabaa ilaahay ku salliday oo intuu dagaal ku qaaday iyagoo dhan qabsaday ree bani israa'iil iyo yahuud xilligaasay qaxeen xaggay u kala qaxeen adduunkay u kala qaxeen qaar bari u qaxa qaar yurub usoo qaxa qaar maraykankaas aada qaar xataa wadamada carabta kusoo qaxa xataa magaalada madiina nebiga sal alay wasalam markuu usoo hijrooday saddex qabiil buu ugu tago oo yahuud ah oo dadkii waagaa qaxay ka mid oo madiine degay ree bani qaynuqaac iyo bani qurayda iyo banu nadiir saddex qabiil buu ugu tegay nebigu sal alay wasalam dhowr kun oo sano oo mujtamacaasi adduunka ku baahsanaayo ku kala firirsanaa ma aynan baabi'in hawiyadoodii mayna luminin adhintadigoodii ma lumin dhowr kun oo sano kadib inay adduunka qabsadaan bay noqotay maxaa intaa wax jira ka dhigay waa su-aal isweydiin maxay u milmi waayeen maxay u baabi'i waayeen maxay u qaran guuri waayeen ya annaga in gelitaankii aan wadamadan soo galnay intee ka soo wareegtay ya intee ka soo wareegtay dowladda soomaaliya markay burburtay goormaa ugu dambeysay ya dhowr iyo 20 sano soo maa dhowr iyo 20 sano war dhowr iyo 20 sano oo wadamada la joogay iyo hadda markaynu fiirino xaalkeenna ummadana kumanyaal sano intay ku noolaayeen qurbo bay dhowr iyo dhowr kun oo sano kadib baa waxay noqdeen awood jirto adduunka ka jirta maxay tahay sababta keentay marka sababtu waad garan kartaanoo waa la iska caddahay oo haddii dadku ay community isku xidhan oo asbaabtii awoodda hadday qaataanna waa jirayaan ayagoo dalkaa qurbaha ku nool bay wax jira noqonayaan hadday lumiyaanna waa lumayaanoo waa baaba'ayaan waqti gaaban ba weliba ku lumayaan waana ta ina haysato wey walaalayaal marka warka murtidiisu waxa weeyaan midnimada iyo wada jirka iyo iskaashiga iyo wax wada qabsigu waa arrin laga maarmaano alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa tacaawanuu cala albiri wataqwaa
waxaad isu kaashataan wanaagga iyo khayrkii iyo wixii fiican isu kaashada. garab iyo gacan isku siiya. nabigeena sallallahu alayhi wasallam waxaa ka sugan ruuxa waxaa la doonayaa inuu noqdo mujtamaciisi iyo bulshada uu ku dhex nool yahay inuu noqdo ruux naafica, ruux waxtar ah, ruux mujtamaciisa wax ku biiriya, ee uusan noqonin ruux keligii u nool. haa, bini aadamku waa saddex: ruux naftiisu ku filan yahay, iyo caruurtiisa iyo reerkiisa. ninna intaa intuu ka gudbay buu mujtamaciisa wax taraa, bulshadu wax ku biiriya. ninna intaasoo dhan waa ka liitaayo laftiisa, nafihiisa xataa waa gabay. waa saddexdaa. nin xataa naftiisii gabay oo derbiyada yaalla waa mid kaa inooma tirsana, isagaa badbaado u baahan. kaa midka dhaama waxa weeyaan waa ruuxa naftiisa iyo danihiisa khaaskaa ku filan. ilmihiisa waa ku filan yahay, reerkiisa waa ku filan yahay, hawl buu hayaa, waa roon yahay, laakiin waxaa ka fiican ruuxa tiisiina ku filaada mujtamaciisana u adeega. haa, dadkiisa u adeega, ummadda ururiya, ee masaalixdeeda ka shaqeeya, ee qoysaska burburhaya badbaadiya, da'yarta lumaysa soo qabta, ummadda waqtigiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiya, ruuxaasaa wuxuu yahay ruuxa aadamaha ugu qaalisan, ugu qiimo badan. waa midku nabigu leeyahy sal alay wasalam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan. ruuxa dadka anfaca ayaa dadka ugu khayr badan. dhaqaalihiisa ku anfaca, aqoontiisa ku anfaca, caqligiisa ku anfaca, qalinkiisa ku anfaca, waayo aragnimadiisa iyo xikmadiisa ku anfaca. ruuxa bini aadamka anfaca dadka ugu khayr badan buu nabi sal alay wasalam. leanna waxa weeyaan dadka intifaacsanaya wanaag iyo khayrka inta lagaaga qorayo xisaab ma leh. bal nabigeenna waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi, inaan ruux walaalkay oo muslima raaco oon xaajadiisa iyo dantiisa u dhammeeyo baan ka jeclahay oo ka khayr badan inaan magaalada Madiina bil kaamila inaan ku ictikaafsanaado. bil inaad ictikaafto waa masaajidka Madiina, halkii salaad ee lagu tukado wuxuu u dhigmaa ya 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday. bil kaamila inaad masaajidka Madiina dhex fadhido ood ku cibaadaysato ood salaadaha ku tukato waxaa ka khayr badan hal ruux oo muslim oo dhiban intaad raacdo xaajadiisa la dhammee. ya xaajadiisa la dhammee. danaha muslimiinta ka shaqee, isu ururi, saalixdooda u adeeg, ka dhibaataysan ayaa maraakiis u samee, u odayee, maslaxadooda ka shaqee, reeraha dumahaya badbaadi, labada iskhilaafsan isu soo jiid. ha ummadda danaheeda ka shaqee. shaqadaasi waa shaqada qaaliga qiimaha badan waa. sidaas daraaddeed waxaynu u baahan nahay meeshan qaadir ilaahay baynu nimid, ilaahay baa qadaray inaan nimaadno tabaaraka watacaala, ficlanna diin umaynaan soo doonanin. soo saas ma meeshan ma diin baa usoo doonteen, ma aakharaad usoo doonateen, maxaa usoo raadsateen? ya war maxaa usoo doonteen? xoogaa dunyaa soo ma xoogaa dunyaan usoo doonanay meesha inaga soo gashay ee meeshan inaan diin laga helin, aakhare laga helin waa ogeyn. waxoogaa baa meesha inaga soo galay, laakiin waxoogaagii inaynu xamaalanno wax raadsanno oo dhibma ma lehe, laakiin meeshii waxaa yaalla ee waxay soomaalidu yidhaahdaan walba hashu intay qadowga laaciba ay qawga ku dhacda. haa, intaad meeshii laacaysood wax keen isleedahoo risiqa taxsiili, dhanka kaleeto waxaa kugu socda khatar weyn baa kugu socota. inaan marka keenno talo iyo qorsho la nimaadno seen ku badbaadnaa. ummadda soomaaliyeed ilaahay fadligii tabaaraka watacaala qurbahaas markii la tegey ee dad akhyaaraa dadkii tegey ka mid ahaa, dad baa ka tabadegey, culimo, akhyaar, aqoonyahan, ummaddii waxaa loo sameeyey meelaha isugu timaado. akhyaarteedii, culimadeedii, waxgaradkeedii baa laga daba keenay. waa idinka arkay oo muxuu ahaay waad la socotaan warbaahinta meel walba sanadkii waxaa ka dhacaya intaasoo muxaadaraa ka dhacaya, intaasoo isu imaad baa ka dhacaya. dadkii soomaaliyeed inta badbaadayna taqriiban waxa weeye waa inta ku xidhan masaajidda ku xidhan, waa inta maraakiista ku xidhan baa badbaaday, wixii kale beertay galeen kuma hayaan. meeshan marka jarmalka waxaad u baahan tihiin in aad ku tilaabsataan barnaamij aad idinku leedihiin
oo idaan cidna marti ugu ahayn inaad ummado kale dulsaar ku noqotaan idinkoo tiradiinnu intan dhan tahay sax maaha. haddana kaaga darana markaan soomaali nahay ummadaha kale inaan la heshiino inooma fududa. dabeecaddeenna iyo qaab dhaqankeenna inoo khaaska ah baa waxay keenayaan ummadaha kale inaan isdhibsanno. waxaana annagoon islahaynba wax halleeya oo niyadeennuba iska fiican tahay baan wax kharibayna. qayladeenna iyo buuqeenna loo adkaysan karin. qaab dhaqankeenna dad waxayna inteena badan iska nahay dad baadiye ka yimid ama bini aadam aan la soo noolaanin baynu nahay oo dhan waxaynu ka nimid xoro iska ballaadhan. xayntaada foofso, geelaaga foofso, beertaada adeer wax yac ku dhahayo maba jiraba. wax halkan ka leexo, halkan ka dhexo, soog iska bixi iyo soog iska qab oo salaada ku tuko, xaggee waxaa ku aragnay annaga? yaa dad iska xor ana, xornimadii la iskala imaa marka ummado kale oo dhaqamo kale wataa la rabaa inaad wax la wadaago. indhaaday geenina waa inoo dheeriya meel kastaan ku mari jiray. tii iyadaa marka waxay keenaysaa marar fara badan inay mujtamacaadku ina dhibsadaan oon dadka isdhibsanno oo laynagu rafaado. waxaan u baahnay marka in wax inoo madax bannaan aan helno soo ma, oo muslimiintana aynu ku anfacno innaguna isku anfacno. waana ta meelo badan ka dhacday. waxaa laydinku cudurdaari karaa jarmalka haddaad tihiin soomaalida degan, hadda ka hor waad yaraydeen, hadda ka hor dad yar baad ahaydeen. taqriiban 1996 kii baan maray jarmalka mar marar dambe waan kusoo noqnoqday. waagaa waxaa joogay dad aada u yar magaalada Bonn iyo Dusseldorf iyo meelaan maray, Frankfurt ma soo gaadhin, laakiin dad aada u yaroo tirsan oo dhowr qoysaa deganaa. laakiin hadda waad aragteen tiradiinnu intay gaadhay oo gadaal baa malaha wax ka furmeen. qaar badan oo hadda jidka kusoo jirana waa jiraan oo soomaalidu muxuu ahay waa dadkaa way isfiirsadaanoo inta aad soo wadaan intiinan baaba arrada ka badan soo ma, qaarka badaha soo maray iska badaaya intaad soo wadaan baa badan. dadkaasi soo uma baahna in meel loo sii sameeyo, caruurtoodu ku badbaadaan, dumarkoodu ku badbaadaan, odayaashu isugu yimaadaan oo ku shaha cabbaan. laanna waxa weye meesha waxaa ku jira sideedaba ruuxa aada u badan tahay noloshaada ayaa ku saameeya. deriskaaga iyo ruuxaad la joogtay la socoto saameyn buu kugu leeyahay. nabigeenu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum an yukhaalif. ruuxu saaxiibkii ruuxu la nool yahay ayuu dhaqanka iyo diinta ka qaataa, ee ka fiirsada cidda aada la saaxiibaysaan buu nabigu sallallahu calayhi wasallam. xadiidkii kale abu muusa alashcari waa kiiha nabigu sallallahu calayhi wasallam, ruuxa dadka wanaagsan la noolee noloshiisii waqtigiisu u badan yahay iyo ruuxa dadka xunxun la fadhiisanaya u badan wuxuu nabigu ku mithaaliyo tusaale kaga bixiyey sallallahu calayhi wasallam. dadka wanaagsan la joogidooda, la noolaanshahooda, la darsidoodu waxay ka dhigan tahay sidii adigoo u tegay ninka cadarka iibiyo kale baayicul misk. markaad tagto dukaanka cadarka lagu iibinayo, imaa an yuxdiyak wa imaa an tabtaaca minh wa imaa an tajida minhu riixan tayib. saddex minu baad ka heli wada faa'iida. inaad dukaankii saadaad u istaagtayba adoon waxbaba ka iibsaninba waxna uusan kaa siinin, saadaad u istaagtayba cadarka iyo miskigii iyo udgoonkii iyo saxansaxadaabaad ka dharkiba waa faa'iido. ma ahe inuu iska kaa siiyaba, waa idinka arkayo qolyaha cadarka iibiya. markaad saa ugu istaagtaba keen kuu mariya buu ku dhihi, isaga ganacsi bay ka tahay, laakiin adiga waad ka faa'iiday soo ma, inuu iskaba kaa siiyaba. mid saddexaadoo inaad ka iibsataba, saddexduba faa'iiday kuu tahay. bimacnaa dadka waan wanaagsan la joogidoodii la saaxiibidoodu waa un faa'iido, khasaare ma jirto. dadka xunxun la joogidoodii la fadhiisigoodii la noolaanshahoodana nabigu wuxuu ku mithaaliyey sallallahu calayhi wasallam, midka dabka haya ee buufimaha haya ee dabka shidayo ee dabka wax ugu jirjiraan ee ku buufinahay kaasoo kale la fadhiisigiisu nabigu ku mithaaliyey sallallahu calayhi wasallam. markaad la soo fadhiisato dabkii buu buufinahayaa, dambaaburaa duulaysa, dhuxul baa duulaysa, waxbaa dabka ugu jira urahaya. markaad saa ula soo fadhiisato, laba mid, in urkii iyo wixii dabka ku jira uu gubahayay aad ku dhibaatootood ku rafaado waa inta ugu yar, ama ma ahe dambaaburadii iyo dhuxushii duulaysa inaba maradii iyo calalada kaa gubto ama jirkaba kaa gubtaba. calal hadduu kaa gubto waaduun iska bedeli,
shirku hadduu kaa gubtana malaha uun boomaati iyo daawo waxbaad marini saa lagama wada waxa la gubaya waa caqiidadaadii akhlaaqdaada waxa gubanaya waa caqiidadaadii akhlaaqdaada ruuxu wuxuu ahaa buu kaa dhigayaa dariskaaga la yidhahda soomaalidu yidhaahdaan mar waa lagu daydaa marna waa lagu diimaa marna waa laga daraa soo ma ka daro dibi dhal soomaad arag yani waxa weye dadkii meesha looga yimid loogu yimidba kuwa u yimid oo kaba daray hadda soomaad oo laga cudubilaysanay shayaadiinta kala cudubilaysata lafteeda kuwa laga sii cudubilaysan baa jira oo dadkii xataa meeshan joogay la leeyahy waa gaalo la lahaa ayba dhaqan dhaamaan baa jira soo ma sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay wada joogiddan ka wada wada joogidda isubadashada markaad shaqo ku jirta mooye markaad shaqada ka soo baxdo haddaad hesho odayaashaad isku da-da ahaydeenoo wada shahdaanoo wada sheekaysataanoo muddadaa wada joogtaanoo masaajka isu raacdaanoo kusoo wada tukataanoo darsiga wada dhegaysataanoo waa intaasaa wax weyna intaasaa wax weyna nolosha aadamaha wax weyn bay ka tahay meel caruurtii ay wax ku akhristaan oo qur-aanka loogu akhriyo meel dumarkii wax ku akhristaan meelay isugu yimaadaan arrintaasi waa arrin laga maarmaana waxaan doonayaa marka inaan insha allahu tacaala hadal kaga baxo oon idin idhaahdo midnimada iyo wax wada qabsigu waa daruura nolosha bini aadamku meeluu joogaba meelahan oo kale iyo qurbaha marka la yimaadana way ka sii daran tahay oo waa baahi laga maarmaan ah meel iska dhiga marka duruuftii waddankii ka jirtay meel iska dhiga ree hebel wixii la dhihi jiray iyo qabiil hebel iyo waxeenii muxuu ahay ceebta lahaayee ina burburiyey meel iska dhiga kooxaysiga meel iska dhiga deegaamaysiga iyo yacani waxa weeye landislandiskan meel iska dhiga idinkaa isku danna idinkaa maanta isku gowracan kaa jarmalka kula jooga ayaa maanta aada isku dan tihiin haddaad wax wada qabsataanna waa isla badbaadaysaan biidni illaah haddii wixii xilka lahaayee xaggaa jiray ay meeshan ka jirtana hadda waxa weeyaan soomaalidu waxay yidhaahdaa muxuu aha abkay doolidilow ya abkay he dad maasudaha ya abkay doolidilow dad maasudaha ya dad nool maasudaha dad nool maasudaha yacni waxa weeyaan qabyaaladii dal dhan burburisay oo qaran cuntay oo halkaa idin dhigtay oo dalkii balaayo u gacan gelisay qabyaaladii halkaasi nabarkaa geysatay war dhowrkiinan jarmalka jooga u daahi mayso ya idin daahi mayso wixii halkaa ay ka dhigtay wax ka daran bay meeshana ka dhigtay sidaas daraaddeed walaalayaal waa isu baahannah walaalaynu nahay diin baa ina walaalaysay dal baa ina walaaleeyey dhalashaa ina walaalaysay dad iska tira yar baynu nahay ummadaha kale marka laynoo fiiriyo bal u fiirsada labada dhinac yaa inaga jira kenya inaga jirta oo 48 million ah dhankan kale waxaa kaa jiray ethoobiya oo meeqa 9 million ah annagana waxaan nahay dad yaroo iska laangaaba inteenna hadda meesha fadhi haddaan isu abtirsanno ama hooyaan iska soo gelaynaa ama xidid baan iska soo gelaynaa ama dhalashaan iska soo gelaynaa shaki male war laangaab baa tihiin maxaad isla wareerinaysaa inaga dhanba laangaab baynu nahay haddana laangaab laysku kari layahay wa ceeb wey ya waan isu baahannahay shaki male masaalixdeenna ma kala maarano shaydaan baa inaga dhex shaqaystay balaaya inaga dhex shaqaysatay caqliga inta loo noqdo iyo xikmadda loo noqdo insha allahu tacaala aan danaheenna wada qabsanno aan walaalowno aan waxwada qabsanno aan is-ilaalinno aynu muxuu ahay masaalixdeenna ilaashanno aynu dad isu qalbi furuno walaalaha noqonno wixii naga hallaabana aan hagaajisanno insha allahu tacaala sidaasaynu qurbahana ku badbaadaynaa ummaddii inaga dambaysayna wixii aan u qaban karno u qabanayna haa oo muxuu ahay wax la yaab leh adduunka marka hadda u fiirsato yurub oo dowlad walba goonideeda ay u xoog badan tahay rufiirsada jarmalka iyo faransiiska iyo ingiriiska iyo waa dowlado waa dowladaha adduunka ugu xoog badan waay ayay ka mid yihiin haddana maca dalika maxay uga baahan yihiin inay sameeyaan muxuu ahay isutagga yurub inay sameeyaan ya inay maalin walba yurubtii bari kolba mid soo xaraystaan war maxay uga baahan yihiin ama dowlado tiknolojiyo iyo dhinac walba adduunka u horeeyo waay ya maxay uga baahan yihiin annagana soomaaliya haddaan nahay xaggaa iga duru war maya xaggaa iga duru degmayable deg lama socon karan annaga naga gooye annaga waan sii kala soconnaa adduunkuna waa isku sii socdaa bal aduu si dhe
annaga waa sii yaraanaynaa, waa sii baabi'inaynaa adduunkana population buu ku dagaalamaya, population tiradaa la badsanaya. Soomaaliya adduunka hadda wuxuu u wareegay dhaqaalihiisii iyo culayskiisu ruun wuxuu u socdaa dhanka China u socdaa. Soomaa China muxuu ugu socdaa? Calashaani population waay, meeshii bini aadam badan yimaado horumar baa yaalla. Soomaa horumar baa yaalla, meesha bini aadamku ku yaraadana hal reer magaalo uu degan yahay weligeed horumari mayso. Balmaasaa qabsada magaalo hal reer degan yahay, ilaahay baan ku dhaartay weligeed inaysan meesha dhaafay. Laakiin markay waay aragnimo badan soo timaado, qabaa'il badan meesha soo galaan, dad badan soo degaan, noloshu waa dhaqdhaqaaqaysa, noloshu waa horumaraysaa. Marka caqligii aadamaha caadiga ku fikiray caqli ka gedisan baa inagu jiray. Marka inaynu wax ka bedelno oo weliba aqoon-yahanku wax ka bedelo, aqoon-yahanka ceeb weyn waay oo wax laga yaxyaxo waay oo wax laga yaqiiqsado waay. Aqoon-yahan intuu jaamacad ka soo baxay master PhD, yacni waxa weeyaan professor, inta caalam kale la noolaa oo la soo laabtay fikrada la yidhahda ree hebel, qorbaladuu side yah ree hebel buu soo noqday. Waxaa laga yaabaa inuu 20 sano jarmalka wax ku baranayay, 20 sano jarmiga wax ku baranayo la noolaa mujtamaca sidan u nool, ayaa waxaa laga yaaba waddankiisa markuu tago inuu yidhaahdo muxuu ahay jilib hebel, hadda reerkii koromaha jilib hebel, laf hebel, yah wax laga xishoodo waay, laga yaxo waay, laga ciqsado waay. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa inaynu aqoontu in yacani wax weeye dhulmarnimadu wax inoo kordhiso, waayo aragnimadu wax inoo kordhiso, aafada qaybsanka iyo kala qaybsanaanta aynu aragnay inaan wax ka kororsanno, qurbahan inaan wax ka kororsanno, inaan insha allahu tacaala masaalixdeenna si walaalnimo iyo midnimo ah inaynu u qabsanno insha allahu tacaala, isuna ilaalino. Waa bayna almowti waalxayaa, ama waa geeri ama waa nolol, meeshay ciyaartahayd ma. Halkan markaad joogto ama waa geeri oo baaba ah ama waa nolol oo jiritaana, labadaa mid baad u dhaxaysaan. Kolba saad u tilaabo qaadan bayna ku xidhan tahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna allah isoo jeedo, allah iskeen jeclaysiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aafadii iyo fitanka allah inaga saaro, isnacaybka allah inaga saaro, qabyaalada allah inaga saaro, qaybsanaanta allah inaga saaro. Ilaahay dad walaalo isjeceloo quluubtooda isjecesha allah inaga dhigo, kuwa waxda wada qabsadoo midaysan allah inaga dhigo. ilaahay aafada iyo intii dhibaato wadana allah inaga qabto. ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna barakeeyo awlaadeenna iyo guryaheenna iyo xaasaskeenna allah inoo xifdiyo, diinteennana allah inoo ilaaliyo. jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.